madasha golaha wadashiga qaran ayaa dhawaan sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qofyocod ka dib maalmo ay ku shireeyeen magaalada caasimadda Muqdisho inkastoo madashaas ay ka muuqnayd Puntland haddana madaxda dowlad goboleedada Koonfur Galbeed Galmudug Kirshabeelle Jubaland iyo madaxda dowlada federaalka ee gobolka Banaadir ay joogtay ayaa isku raaciyay in dalka 2024 ay ka dhacdo doorasho qofyocod oo laga baxo doorasho dadban haddaba dareenka shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Hiiraan magaalada Xisbalad weyn oo la soo dhaqaaqay mikrofoonka telefishinka Shabeelle ayaa aragtidooda ka dhigtay sidee uu arkaan warka ka soo yeeray madasha wadashiga ee ku aadan in doorasho ee dadmadeed laga baxay oo mid qaran loo gudbayo bismillaahirrahmaaniraxiin aniga wax magacayga waxa la yiraahdaa Barqoor weyn waxaan joogaa magaalada Baladweyn xarunta gobolka Hiiraan haddaan ka hadlo ra'yigayga qof iyo cod dadka aadan u soo dhaweynayaa qof iyo cod wax loo baahan yahay waaye wax waaye hadda sida wax ku socdaan oo dawladda federaalku ku dhisan tahay wax cadaalad ay ku dhisan tahay ma jirto waxa arkaydaa 5 kun oo qoys oo maxaa hal xilibaan aan lahayn iyo 22 qoys oo hal xilibaan lahaa la arkaa jirto marka qof iyo cod waa la rabaa cid walba xuquuqdeeda helaysa marka dadka xuquuqda kale aan lahayn haasto cid xuquuqdeeda leh aadaysa marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaa qof iyo cod waa inaa Soomaaliya la gaarsiiyo runtii afka xurimo ma ahayn ra'yiga la sheegay inuu dhaqan gali karaa loo baahan yahay dowlad iska dhaafay dalka ma xor ahayn oo ay ku jiraan xur ma ahayn nabad ma jirto amniga ayaa masaajidka si loogu digla leeyahay marka dawladda cod baysimaynaysa wadatashi oo shiraysa waxa way masiibatul bulshowa bulshada lagu masiibaynaa marka aniga waxaan leeyahay ilaa xur laga noqonayo oo dalka xur ka noqonayo oo dadka xur ka noqonayo wax doorasho la yiraahdo ma jiraan mana dhici doonta hadday dhacdana masiibo ka dhacaysa horta runtii aadan ugu faraxsanahay ama aan u soo dhaweynaya shirkan oo golaha shirka soo baxay maxaa yeelay muddo badan ayaan u baahneen inay noqoto golo deegaan oo ay qof iyo cad ay noqoto maxaa yeelay nidaamka hadda wax lagu qaybsaday runtii aadan anaga dhib ugu qabnaa dadka bara badan oo danyar ah ama dadka laga awoodda badan yahay ayaa xaquuqdoodii iyo xaqoodii la lunsaday marka maadaama hadda wixii awooddii ee meel istaagtay oo codka shacabka loo baaday alxamdulillaah ilaah ayaan ku mahadiyaa waana taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa haduu allah raalli ka dhigo runtii waana garab istaagi doonaa sidii ay u noqon lahayd qof iyo cad oo cad u noqon lahayd barkee doorashadaas ayaa dhihi karnaa doorasho xalaal ah oo dayib u waaye laakiin middaan hadda ay dowladdu ku dhisan tahay 4.5 runtii waa dulmi dulmigana allah raalli kama annagana raalli kama noqonayna mana karnihin raalli maxaa yeelay nidaamka hadda oo lagu dhisan yahay waa nidaam awood sheegasho waaye waa nidaam macnaha dadkii hogaamiyo kooxeedyada ahaa wax aburiyey si ku qaatay kuraastii dadkii kaloo danyarta ahayn ee xaquuqdoodii iyo xaqoodii ku maqan yihiin shakhsiyan ani waxaan aaminsanahay inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod eh sababta aan taas u leeyahayn marxaladda hadda gobolka iyo waddanka uu joogo waa dareemi kartaa marka waxaan aaminsanahay in aan la gaarsiin karin doorasho qof iyo cod eh mana ka dhici karto taasaan aaminsanahay aniga wligay ma codeyn jaana si fiican lay dadda hen lahay inaan codeeyo waayo codkayga markaas xuran waaye mugda qof gaar wax siisa lahay haddii nasiib aan ku helna aan leenahay doorasho qof iyo codeh nasiib darrada waddanka haysataa ayaa wax badan iska bedel lahay waayo dadka qofka ay rabaan iyo codeyn lahayeen waayo waxaad dareemaysaa hadda waddanka ninkii dadka u baahay inuu soo baxayo nin kaloo aan loo baahnayn ayaa dhaqaale iyo jeeb iyo qarash ku soo baxay wallahi ani fikirkayga horta magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Xasan haddaan ka warramo fikirkayga gaaban dalkan uma muuqdo dal doorasho iyo qof inay ka dhacdo waxaan u arkaa dibi fadhi ku yeeray waxa waa maamul goboleeda naftirkooda xataa uma dhammeen iyaga naftirkooda ma hagaagsano maamul goboleed lagu muransan yahay oo kalaas ka jiro dadkii isma ogolo horta inuu marka hore la sameeyo dadka inay soo ogol noqdaan amnigooda la sugo ee magaalooyinka dhamaan dib loogu xurayo nimankan qawaarijta ah laga xurayo markaas kadib ayaa dalka la dhihi karaa qof iyo cod laakiin hadda xilligan hadda la joogo in la yiraahdo qof iyo cod aad ayaa lagu qurux badan yahay soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin
Soomaali waxa uu baahantahay maamul goboleed kasta wuxuu isku fikiray inuu qaab qabiil u dhisin marka maamul goboleed marka qaab qabiil u dhisin marka markii jira qof iyo cod baahlaas la yaa u jeedid waa marka waxa waa in la iska hadlo maahan dalka dib u heshiisiin raba isku furis oo raba inuu isku tashto kadib markaas kadib la karo one man one vote waayo waxa arkaysa in degmooyinka la iska badiyo maamul goboleed meel kasta joogan degmooyinka waxay ka badiyeen tirada ka badiyeen waxa lagu codeynana waxa waa waa degmo marka wax heshiis lagu yahay maba lahaayba horta maxaa bal dhisaaba marka wax heshiis lagu yahay ayaa wax la dhisaa ana marka waxa qaba arrinkaasi way ku fududaadeen waxaan kala baaq u jeedinaa halka ugu faa'iideysanaya xilbanaanada federaalka in ay arrintaas marnaba in aan sixin waayo waa dadka ugu dambeeyay aan sixin lahay oo codkeenana matali lahay shacabideenana matali lahay waxaan leeyahay baarlamaanka maanta idinka gacanta masiirka ummada idinkoodu ku jira inaad macnaad ka dhidhisiin in arrintaas laga hortago in aanan waddankan wana boot ka qabsoomin oo u cadeysiin xasan sheekh maxamuud intaas ayaa leeyahay hadiiba aan helayna doorasho cod iyo nabad alxamdulillah waayo waa taa u baahneen waa taan sugeynay maba qabin boo helay doorasho cod iyo qof aad helaysa maba qabine hadiin ba helayno saas maanta ilaahay noo qasbay waa alxamdulillah ma hadda aad aadan soo dhawayn gacan furan iyo wajiga furan soo dhawayn marka waxaa aaminsan tahay in doorashadaas ay dalka ka dhici karto inay ka dhici karto aaminsan hadii amnigeeda ka dhici wax kalo taasa soo dhawayna taasa gacan furan iyo wanaag soo dhawaynaya doorasho codi inuu soomaaliya maanta dhacday fiicantahay doorasho qof iyo cod hadii la helayo laakiin shaki baa iga jiro aad baan u soo dhawaynayaa doorasho qod qof iyo cod ah waa in laga gudbaa wax la yidhaahdo 4.5 iyo odayha kusoo doortay iyo mid oo waxa hadda baarlamaanka ka buuxa maxay yihiin malaha waa lacag ay kusoo wada baxeen waa odayaala soo doortay qof iyo cod waa wax lagu soomaali ay ku qanacsan tahay oo looga gudbaayo 4.5 iyo qabiil iyo qurun iyo bakti looga gudbaayo laakiin xisbiyadiyaa la yiray kolay xisbiyadan waxa labada xisbi waxaan fahmayaa darood iyo hawiye laba xisbi inay yeeshaan oo saa loo tartamo labadaas unbaan u fahmaya oo awalba ku madaxweyne iyo madaxweyne ra-iisul wasaar kala qaadan jiray unbaa haddana labada xisbi uu sheegay xasan sheekh waa labadaas waa wax kale uma arko xisbiyada in la badiya haa magaca xisbiga laga dhigi karaa waxaa laga dhigi karaa ilaa iyo 7-8 waa laga dhigi karaa aw xisbiyadii la diwaangeliyay xilligii xisbiyadii la diwaangeliyay aawe oo maxay ahayd xilligii dowladdii farmaajo xisbiyadii la diwaangeliyay xagee bay ku dambeeyeen cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beledweyne